waxaa maanta si rasmiya magaalada Garowe uga furmay kalfadhiga 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe, waxaana kalfadhiga si rasmiya u furay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo arrimaha reer miyiga Cali Yuusuf. lixdii bilood ka hor baanu hadan ka furnay inta ku soo siyaaday buu sheegay intii hore waa ka hadhay marka waxaa la rabaa in dadimtaas ugu noqotaan degmada Garowe oo ah Puntland basekeedii inaad isku soo xidhaan sanadkii intuu xasan goodir hayay intii cabdicasiis hayay intii maayir ka horreeya hayay iyo maalintii Puntland degmada laga dhigay gobolka caasimadda laga dhigay inaad isku soo xirataan baa laydka rabaa markaasaad waxaad soo baxaysaa degmada Garowe meesha ay marayso iyo meeshay maanta joogtay meesha laga soo bilaabay waxaa laga yaabaa kalfadhiga mar dambe inaan isugu imaan baa laga yaabaa waxaa laga yaabaa golaha deegaanka haddaad sii jirtaan iyo haddii hadda kuwo kale idin yimaadaan iyo cid kastoo dhibaato xilka cid hayn doonta lama yaqaano qof waa meerta qofa mar buu qabanayaa annagu maantaan haynaa qof kale ka imaan doona laakiin shacabka iyo odayaasha iyo simada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo hoyooyinka waxaa la rabaa degmada Garowe oo 19 la isugu imaan doono oo marti sharaf badan oo reer Puntland marti gelin doonta inay beeska usii diyaar garoobaan meesha dejin lahaayeen amnigoodii noloshoodii caafimaadkoodii iyo sii doorasho xalaal oo nadiif ah ay degmada uga dhici lahayd anta oo bishu tahay 19-kii bishii 11-aad ama November 2017 shirka golaha deegaanka degmada Garowe waa inoo furaya kasoo xirtaankan haddii nolol lagu gaadho waad kala soo qayb galaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay oo waxqabadka golaha deegaanka soo jeediyay duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir. waxqabadka golaha deegaanka ee 26-kii bishii 5-aad 2017 ilaa 19-kii bishii 11-aad 2017 waxaa la dumiyey guryo qaarkood dhisnaa 23 sano, waxaa la burburiyey baraago, suuliyaal, jardiinooyin iyo deyrar aad u badan, kuwaas oo wadooyinka magaalada xiriir ka dhigay, qaarkoodna si toos ah u xireen wadooyinka. waxaa la baxshay wadooyin cusub, waxaa la dhisay wadada laamiga ah ee Fadhiisamo, waxaa la dhisay wadada laamiga ah ee Bulsho, waxaa la dhammaystiray dhismaha wadada laamiga ah ee Sodonka, waxaa la dhisay laamiga yar ee isku xira wadada Fadhiisamo iyo laamiga weyn, waxaa la diyaarshay wado laami laga dhigayo oo isku xiraysa dariiqa Dahabshiil ee laamiga weyn iyo Fadhiisamo, taasoo laga baneeyay guryihii iyo dhismayaashii ku jiray wadada ee caqabada weyn ku ahaa socodka gaadiidka. waxaa la magacaabay guddiga kala xadaynta dhulka deegaanka magaalo iyo dhul daaqsimeedka, waxaa la dhammaystiray qorshaha kala xadaynta dhulka caasimadda ku fadhido dhulka caasimaddu ku fidayso 20-ka sano ee soo socota. waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Farowayne. kacaankii baa waxaa la oran jiray horta qaba siyaado bacag qof kale ku soo dara. lix bilood ka hor bay ahayd kalfadhigan kii xigay oo aan BDRC ku qabannay. haddee lix bilood gudahood guddoomiyaha saddex laami dhisay, saddex laami oo hadda aanu magacyaha lagu qoran yihiin, kuwa kalena ay ku raajiraan, waxaan u malaynayaa inaan la qirin mid xasan ka horeeya. saasaan u malaynaya. waxayna ku timi iskaashiga golihiisa deegaanka oo ahaa golihii ugu buuqa yaraa ee soo mara abi degmadan Garowe. waana ku mahadsan yihiin. ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse. aada bay u mahadsan yihiin gobolka iyo degmada iyo inay maanta iyo arrimaha guduhu ay intaana isu yeeraaniin kalfadhigiina furaaniin waa ku soo dhoweynaynaa, sababtoo ku tahay wax laga sugayey bay ahayd, abaartooduna ay tahay ayaan ku ammaanay. marka waxaan leeyahay wixii aad soo qabateen oo aada dadka tusteen ama aydaanba tusinba waad ku mahadsantihiin. waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay golaha deegaanka degmada Garowe ay u riyaaqaan shacabka ku nool degmada Garowe waxqabadka ay qabteen lixdii bilood ee ugu dambeysay. Cabdalla Guure, Telefishka Caalamiga Star, magaalada Garowe.